Muddo ka badan 20 sano ayaa bandhig lagu soo bandhigay buugaag ay ku qoran yihiin taariikhda iyo sooyaalka Soomaalida. Uu 40 sanadood soo qorayay qareen qoraa Cabdiraxmaan Xuseen Abu Xamza waxaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Bandhiggaasi lagu soo bandhigayay buugaagta taariikhda Soomaalida ay ku qoran yihiin 40 sanadood ee ugu dambeeyay waxaa gacan ka geystay ururka qalinleyda Soomaaliyeed ee Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya ee Somali Ben. Cabdinaasir Yuusuf Macalin oo ah guddoomiyaha bahda qalinleyda Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya ee Somali Ben ayaa bidaamiyey nuxurka bandhigga buugaagta uu qoray qareen qoraa Cabdiraxmaan Xuseen Abu Xamza. Qoreen Cabdiraxmaan Xuseen Abu Xamza wuxuu wax ka qoray buugaag qaar uu tarjumay iyo qaar uu curiyey iyadoo qaar uu kala qayb galay qorayaal kale. Sheekh Cabdiraxmaan waa nin xikmad badan, kaftan badan, dadkana ay dhammaan dadkan ay wada saaxiib yihiin. Buugaagtii uu tarjumay waxaa laga xusi karaa Saaxiibo Kasbo, Dhaafal Baharka, Bilow Nolol Cusub. Dadka wax qora taariikhyahanada Soomaaliyeed, dadka ilaaliya afka Soomaaliga, haweenka qaranka aqoonyahanada ayaa madashii lagu soo bandhigayay buugaagta taariikhda Soomaalida ay ku qoran yihiin uu qoray qoraa qareen Cabdiraxmaan Xuseen Abu Xamza ka hadlay. Waxaan leeyahay wax badan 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 qiimo badan ayuu sheekhu nagu soo kordhiyey xaaladahan soo marnay iyo waxaan ku sugannahay iyo sidaan u naal iyo weli sida ra'yigu nooga kala daadsan yahay. Waa arrin bardo aniga si gaara ayay ii taabatay ayaan leeyahay. Qoladii sheekhi wax qoray khayr allaha siiyo. Qora qareen Cabdiraxmaan Xuseen Abu Xamza ayaa tilmaamay buugaagta uu qoray islamarkaana ay ku qoran yihiin taariikhda Soomaaliyeed. Ka hore saaxiibo kasta waxa weeyaan qofku keligii ma noola, dad buu la mucaamaloonayaa, xiriir buu leeyahay dadka kale, siduu la mucaamaloonayaa, waxbuu iibinayaa, fikradiisu buu iibinayaa, badeecadii buu iibinayaa, waxbuu ku iibsanayaa. Markaa dadkii si uu la mucaamaloon lahaa oo dhaqan wanaagsan u yeelan lahaa ayuu ka hadlayaa. Soomaalidu marka isinkeed yuu yahay, intay ka timid hadda maxay tahay meesha lagu soo hagaago ayuu ku saabsan isagana shirki ugu yaa kubaynaa dunida. Kaasi wuxuu ku saabsanaa waddankii siduu u joogay dowladnimadii waa duntay, dhulkii wuxuu noqday waddan aan dowlad ahayn, dunida ma jirtaba waddan aan dowlad ahayn, xataa hal boos oon dowlad lahayn ma jiro. Marka waxaa dhacday marka dad ka faa'iidaysanaya ama hay-ado ama dowlado oo dani ugu jirto dhulkan dowladaan inuu ahaado, kuwii oo maka sharay shirar bay samaysteen, qaanun bay samaysteen. Ugu dambeyntiina dadka Soomaaliyeed ee hal abuurka ah, qoraayaasha ee madasha bandhigga buugaagta lagu soo bandhigay ka qayb galay ayaa la siiyey shahaadooyin, iyadoona madasha lagu soo bandhigay buugaagta ay ku aruursan yihiin taariikhda Soomaaliyeed uu qoray qoraa qareen Cabdiraxmaan Xuseen Abu Xamza. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.